waad salaamaya meel kasto dunida joogtaanba maanta soomaali waxaan ka codsanayaa inaad halganka nala gashaan oodna taageertaan codna ugu taageertaan anna garab joogsataan baan idinka rajaynayaa maanta dagaal baan ku jirnaa halgan baan ku jirnaa oo dhulkayagi iyo baddayadii baa la rabaa in la gato oo qabiil ka mid ah qabiilada soomaaliyeed baa isku soo qaawiyey inuu dadkeega halka ku noolaayeen iyo dadkeeba ay gataan marka soomaali waxaan ka rajaynayaa inaad codkayga ni shir garaysaan madaxweyne xasan sheekh iyo ismaaciil bergelana fariin baan u dirayaa xasan sheekh waajib baan kugu leenahay muqaddasa inaad dalka soomaaliyeed aad difaacdo ciidda iyo calanka soomaaliyeed bay hoos joogaan dadkaasi gobolka awdal seelex iyo lugaya iyo boorama iyo baki dadka halkaa degan waxay xaq ugu leeyihiin dowladda soomaaliyeed inay garab joogsato oy taageerto waa qarankii soomaaliyeed adigaana ka mas-uula marka taageero ayaan diyaar kaaga nahay annagana waan midownay wax badan baan lahayn midooba maanta waan midaysannahay inaan na garab joogsataan kaaga baahannahay sidoo kale madaxweyne ismaaciil bergelle maanta waxaa lagaaga baahan yahay taageero adigana waxaan kaaga baahannahay inaan na garab joogsato sababo badan darteed dadku waa dad soomaaliyeed reerka laga iibiyana waa soomaali maaha etoobiya in laga iibiya la rabaa dhulkayagi annagoo taagan baa dhulkayagii la rabaa in la iibiyo marka inaad na garab joogsataan doonayna adiguna halgan aan back up lahayni ma guulaysto halgankii khaatima wuxuu ku guulaystay back up buu lahaayo shicibka ayaa back up u ahaa dadka meesha degaankuna back up bay u ahaayeen waxaa kaloo ugu weynaa oo guushii khaatima keenay siciidani oo madaxweyne ahaa oo si hagar la-aana u taageeray halgankaas oo guushaas in la helo oo la gaadho kowka ahaa isagiyo garaadadii iyo intii kale taageertaba maanta waxaan rumaysanahay hadduu siciid dani isku soo taago soomaali in soomaali oo dhani ay isaga dooranayso amba madal xaya waxaa la yidhaahdo nolosha intuu nool yahayba reerka uu ka dhashay daarood iyo hartiba inay isaga un dooranayaa taa iyadu waa laashek quba yacni wax shaki oo ku jiraay ma jirto dunida waxaan maqalnay in marka adduunida la rogaayo uu iman doono nin illa oo tala xun dajaal baa ninkalaa dijaaj alcawar waxaa yimid nin tala xun oo illa waa tala xun yahay waana illaa yahay waa dajaal waa ninkii imanaya marka dunida dadka la rogaayo dadkii waqooyiga kaase ilaahay masiibadaas uu soo diray carabtu waxatee soomaalidaaba ku mahmaada balaayo amba illa ayd amba lug la ayd amba labadaba la ayd balaayadii isha la ayd baa ummadda yaa u timid waa ninka arkaayo wax dhibaatada uu ku hayo maalinba qof meel ku dhintay yuu ka dul ooyaya mayd ayuu ka dul ooyaya intii uu dilayna tira ma leh kuwana inuu isagu soo dilay baan anugu rumaysanahay oo isagu uu ka dambeeyey dadkaa dilkooda ayaan anugu rumaysanahay waa ninka arkayay dijaaj cawar baddii turkiga walaalaha turkiga ayaa noo soo gurmaday oo baddii haddeed faraha lama soo gali karo oo uu ku gubanaya berrigii buu imankay leeyahay waxaan samaynayaa saldhig berriya ayaan maqlaynaa maanta safiirkii etoobiya iyo saraakiishii etoobiya iyo wafdi ka yimidaba booramay joogaan waxaa la leeyahay boorama saldhig militari laga samaynaya oo etoobiya la siinaya inuu wax iibiyo un mooyaan dijaal ma joogi karaayo bolood waa iibiyey iskuul uu iibiyey dhakhtar uu iibiyey masaajid uu iibiyey dhul uu iibiyey waxa hadhay waa dhulka annagu aan degannahay baa u hadhay dijaal marka dijaal intaa inuu iibiyo doonaya suuqii uu ka iibinayana wuxuu ka helay etoobiya waxaa ka iibinaya iminkana wuxuu leeyahay saldhig baan bixinayaa oo boorama ayaan saldhig ka bixinayaa demalaha seerihii boorama yuu siinaya yaan u malaynaya marka haddeed waxaan u malaynayaa xaalkiisu waa soo dhammaa dijaaj cawar dijaal waxaa kaaga daran waa nin cuqdadaysan cuqdad buu qabaa waa ciilqabe ciilqabe taladee ma leh taladiisu halkaasu may ku dhammaataa waxaan maanta ka arkaayay raggii odayaasha ahaa ee sharafta lahaa ee maalintii gobonnimo iyo guul kala doonta iyo gunnimo yidhi annagu gobonnimaan rabnaa ninkii dhega weyne wasiirkii dhega weyne idhaahu dadkaygaalna dareen ahay iyo ninkii cabdiqani labadoodii waxaan ka arkaayay boorama iyaga laftooda inay joogaan halkaad joogtaan waxaa la sheegayaa in la bixinayo oo etoobiya lagu wareejinayo dee dadkiina u gurmada sharaf iyo karaam oo korkiina ahaato waa aad guulaysateen laakiin waxaan rabnaa inaad wixii aad qaban karaysaan qabataan waayo dijaaj cawar kama joogsanaya dadka inuu dhulkan inuu iibiyo wax iibiyo magaalada hargeysa wixii reerkaasi lahayeen o dhan u wada iibiyey idinka hadhay dadkana wuu iibine markaa dijaaj cawar
إلهي نجس وقاري ضدك أوجا وضدك وحويا والشجع وضدك وعي جلية والتشكيلية وضدك كر السوق هذا وعي جودة هدي إذا وعي ضدك كر السوق هذا مو حنقولنا إن ضد ميد حن بارسن ميد كنا سلاو حن بارسن تايبو قرمه بالك ضاير كلا إذا علمي سمر كودن تو حن بار تايو ستة إن أدرك تاني كلامه يما أوسيتا ضايركو إلا وقرما يو كلا دادنا إلا فو هذا يا ضاير كوسيتا مركا رير كينني وانا ركتنا ويهردان وميتين وادد هردو كما كجرا سيدا يوسو كعلا هاي وان داد كلا مال قلو قليا لوعي قليا وعي قلين تا كوهرس ورطا إني حروبان إن لوعي قليا كوهرس مركا داد كارسيسو إني حروبان هيركا إني فامان مركا سيدا قال كقليا وين الوعي قليا إذن كان الله بساسا لدي كبا هانيا هير كادن كتوكتان يا دادك نسو قارجستان ود وعي قليسان بالا لدي كبا هانيا سيا دادك دقال او قلان او ليس كاقع اليو عادة وان كسو دولي قبيل كان كسو دولي قبيل لدي كلاي قبصد وانات وعي قليسان وحي جرا دل كبا هايتي قول كامدا او دادك دنتي ديما يا قرآن كاينة كتا لدن بينا يتهاي دادك دنتي بان نول oo hadar gaysanin meel socdo waxa daba socdo hooyadii iyo aabihii oo bari hore dhintay markaas kulay waa hooyada iyo aabahay mar hadlayaan isaga uun bay daba socdaa waa dad dadsooda daba socda kuwa dhalinyarada kuwa waaweynaba daba socdo waxa leeyeen waa hooyooyinka iyo waa aabahay oo waalidintii bari hore dhintay weyna nool yihiin marka dadkan gobolka awdal joogay waa dad dhintay marka inaan soo toosiyo loo baahayo komay ku jiraan oo komada ka soo saarno oon ilaahay waa dulwad waa dulmantiina dulligan ka baxa ragii oranayna waa idinka way waxaan la yaabay abdi qali markuu meesha ka baxay wasiir baa la keenay reerkayga ciisa waxa soo dhaweeyay buuni buuni iyo inda indo iyo ina kore waa soo dhaweeyay waxa uu sameeyay xaflad xaflad baa uu sameeyay macnahe arabtu ay tiraahdo adair yadir maa shaklaha shimbir walba shimbirkiisu la duura waxay dareemaan ninkan inuu lamid yahay iyaga iyaga umalaynaya kiyara lama hayo warkiis adair yadir maa shaklaha ninka buuni iyo inda indo iyo ina koro soo dhameeyay dhaweeyeen ee xaflada u sameeyeen wax laga sugaayay dema jirto waxa laga sugaayay ma jirto waa shaqadoodii dad wuxuu qabanayaa waa shaqooyinka hayeen umbu kaas isagu qabanayaayo wax la weydiiyo wax la iskaga hadlayo toona ma jirto dumarka suuqa ku jira marka ay weynaadaan gaaboban arabta afka carabiga ah ayaan ku sheegay wax la yiraahdo mukaddiya mukaddiyadu wixii ay ka shaqeyn jirtay uun bay dadib u wada halkii bay ka sii bilowdaa markay gabowdana dadka isku keenta dadka ayaa isku keenta ay mukaddiyad baa la yiraahdaa haddana soomaali ku sheegnaana fataalad baa la yiraahdaa markay dumarku suuqa ku gooban fataalad bay noqdaan mukaddiya marka mukaddiyadihii musabbiixii ku shaqeynayay baa kii yaraana dawu sameeyay waxay u sameeyeen xaflad waxayna ka dhaadhicinayeen da waxay rumaysan yihiin inuu adoon noqday ka dhaadhicinayeen taasi marka isagu tala mareen kumana tashanayno waxa weeyaan go'aankeenu wax weyn dhukeenna inaan difaacanno qabiil innaga inaga mid ah oo soomaalii inuu ina doonsado uu dhulkeenna iibiyo waa duqniimo xaggeenna ah waa hurdada laynagu xaday waa dadkeennii oo kuma ku jira waa damiirkii oo inaga maqan waa dadnimadii oo inaga maqan waa ficilkii oo inaga maqano waxaan meesha xukumayay dowlad u haystaan dowlad iyadoo haysataan reerkan idin xukumayay ee dhaqaale lacagteeni ka sameynaya dowlad u haysataan ka yidhaahda waa dowladna waa dayuus ogaada dayuuskana waa ahlu naar wa khaalidiina fiiha abad wey abad buu ku iyo cadaabta ku jiraya marka dadku waa inaad wacyigiinnu kacaa oo wacyigiinnu koraa ood kumahan ka baxdaan waayo tunka laydinkuma sidi karno waa laydinku daalaya ninkastoo fiican oo idinka dhashay idinku daalay waayo mayd nisataay maydan dhaqaaqa inda uu daalaya maydkuna dushaaduu ku qurbayaa markuu qurbana lafuu noqonayaa markaana cillaad ku soo hadhaysa war maydkan ka kaca mayd baa tihiina kaca oo dhulkiina difaacda oo reer idinka idinla madayo oo dhulkiinii iyo baddiinii iyo idinkaba idin iibine war wax noqda oo meel istaaga oo ka sara kaca dulmigaad ku jirtaan ka sara kaco oo diida wax uun diida ma yeelan xataa saasukuutu hiya calaamata rida aa muslaantani waa doonaysaan muuse cawar baa doonaysaan dajaaj cawar baad ogoshiin weeye waa ogolaasha ka mid tahay aa muslaantu
warmaya dhahado istaag oo waxaan iska diida waxaan dulmiga wax la qaadan kara maayne wax bil